maalinka carafo asigoo noo sheegay ducada la ducaystaahay inuu yahay khayru ducaa, sida xadiiskii oo warinayay imaamu tirmidi iyo imaamu axmed ay warinayeen ku sugnaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday khayru ducaa ducaau yowmi carafa wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yacni duco waxaa ugu khayr badan ayuu nabigu yidhaahday sala allahu wasalama wabaaraka calayhi maalinka carafo oo rajaynayno maanta inuu yahay oo sagaalaadka ah, ducihiisii ayaa ugu khayr badan ayuu yidhaahday nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Wa afcalu tafdiil khayrku, yacni duco oo qofka uu duceysto waxaa ugu khayr badan, ugu thawaab badan, ugu ajir badan maalinka carafa ducada uu duceysto, ayuu yidhaahday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax aniga iyo ambiyada iga horreysa aan dhahnana kelimada tawxiidka ayaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan, ayuu yidhaahday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka asigoo qowl ahaan nabigu sidaas noogu tartargeliyey, noo sheegay maalinkaas yacni ducada la ducaystaahay inuu yahay khayru ducaa oo uu duco maqbuula uu yahay, wa bilficli rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu sameeyey, aad iyo aad ayuuna ugu xeel dheeraaday. Saas darteedi waxaa la doonayaa dadka xujaayada ahoo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u suurtageliyey in ay ma arkaysa amaakintaas qiimaha badan ay tagaan oo acmaasha ay ku gutaan inay maanta ka faa'iidaystaan ducada, naftooda iyo muslimiinta oo dhanna ay uga faa'iideeyaan. Ciddii hadda ilaahay uusan u suurtagelinna, ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa meel walbuu ku sugan yahay wuu ka warqabaah, asaguna sidaasoo kale uu ducada ku dadaalo, tadaruca ilaahay subxaanahu wa tacaala uu subahaan bihinaayo oo ku dadaalo, ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumo wanaagsan iyo adduun iyo aakhiro dhammaystiranna uu yacni ilaahay uu ka tuugo ayaa loo baahan yahay. Saxaabiga la dhihi jiray Usaamatu bnu Zayd xibu rasuulillaahi wabnu xibbih wuxuu yidhaahday xadiiska imaamu Nasaa'i oo warinayay sunankiisa, kuntu radiifa nabiyi sala allahu calayhi wasalam bicarafaat farafaca yadayh famaalat bihi naaqatu wasaqada khudaamuha fatanaawala alkhudaama biixdaa yadayhi wahuwa raaficu yadahu alukhraa. Sidaas ayuu yidhaahday Usaamatu bnu Zayd. Wuxuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa radiifkiisa ah, ayuu yidhaahday banka carafo oo yacni daabadii rasuulka uu saaraa ayaan la saaraa, ayuu leeyahay. Qofka yacni daabadda kaxaynaya oo darawalka ka ah, qofka xagga dambe ka saaran oo daabadda la saaran ayaa radiif la yidhaahdaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday Usaamatu bnu Zayd labadiisii gacmood ayuu kor yeelay asigoo ilaahay yacni tuugaya subxaanahu watacaala. Marka wuxuu yidhaahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama ducadii uu ilaahay baryayay oo ku xeel dheeraado labadii gacmood aad ugu taagay, kaashii uu watay oo gaadiid ahaanta uu watay ayaa hoggaankeedii ka baxsaday, yuu dhulka uga dhacay. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hoggaankii ayuu laalay, ayuu yidhaahday labadiisa gacmood mid ka mid ah ayuu hoggaankii ku laalay, iyadoo weliba tii kalena uu kor yeelayo. Yacni taas waxay ku tusinaysaa sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ibtihaal fi ducaa ila allah, ibtihaalka iyo tadaruca ducada uu ku tadarucayo ilaahay uu ugu tadarucayo, sida uu ugu xeel dheeraaday ayay taasu ku tusinaysaa, iyo sida uu ilaah tuuga maalintaas ugu dadaalayay.
xitaa haddii oo hoggaanka uu ka dhacay labadii gacmood in uu yacni hoggaankii si toosa ugu doonto oo rafculyadaynki iyo ducadii u kaadsado ma uusan samayn xirsan calaa ducaa, dadaal uu ducadii iyo ilaahtuugga uu ku dadaalayo daraaddiisii ayuu labadii gacmood iyadoo mido ay u taagan tahay oo ilaahay uu baryayo ayuu tii kale ku laalay. marka sidaasoo kale ayaa qofka xaajiga aho carafo taagan looga baahan yahay, iyo cid kastoo iyaduna ilaahay uusan u suurtagelin inay xajka tagto. marka maalinkaas ducadiisu waa maqbuul. waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno, waa maalin aad iyo aad u sharaf badan ducada la aqbalo. sheekha la yidhaahdo Mansuur ibnu Cali ibni Naasif Al-Xusayni raximahullahu tacaala kitaabkiisa taajka markuu yacni soo qaadayay xadiiska ahaa khayru ducaa ducaau yowmi carafa, wuxuu ka dhigay cunwaankii yacni adducaau yowma carafata maqbuul ayuu yidhaahday. ducaysiga maalinka carafo la ducaystaahi maqbuul wey, waa sidaas lafteedii. marka ilaahay subxaanahu wa tacaala allahna waafajiyo caqiba salawaad iyo meelaha kale intaba aan insha allahu tacaala uga faa'iidaysanno. maanta oo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisii yacni raxmaadkiisa iyo karaamaadkiisa ayuu ugu tajallinayaa. sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin dadka xujayda ah ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa uu u muujinayaa. waxaa soo aroortay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu malaa'igta ku leeyahay unduruu ilaa cibaadii atownii shucsan ghubran min kulli fajin camiiq ushhidukum annii ghafartu lahum. fiirii ayuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommankaygii way ii yimaadeen ayukoo yacni basaasan oo haddana boor leh, meel kasta waddo kasta oo yacni camiiqa ah oo aada u fog oo safar dheer ay kasoo galeen ayay iiga yimaadeen. haddaba waxaan markhaati inkaga dhigaa malaa'igtaydiiyey inaan dembigoodii dhaafay. sidaas ayuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. waa maalinta ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommankiisii naarta uu ma arkaysa ka xuraynayo. imaamu muslim waad garanaysaan xadiiskiisii oo warinayo min xadiisi caaisha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayuu tidhaahday ummunaa caaisha maa min yowmin akthara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa, ma jiro maalin ka badnaasho badan ilaahay maalinka dhexdiisii inuu addoon addoommankiisa ka mida oo naarta ka xoreeyo maalinka carafo, maalin ka badnaasho badan ma jiro ayuu nabigu yidhaahday ayuu tidhaahday. وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ما أراد هؤلاء. إلهي سبحانه وتعالى رحمديسي يا كرامديسي أيو ددك أو حجيدة أو عرفتها أغن إلهي سبحانه وتعالى أمو سوء دوانيا مركز أيو ملائكتي وحو أمو جنيا فضلك يا كرامدة ay ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin. markaas ayuu ilaahay wuxuu leeyahay ayay tidhaahday ummunaa caaisha, nabigu wuxuu yidhi tidhaahday ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu malaa'igtii dadka xujayda u faalleeyo fayaquulu maa araada haaulaa, yacni kuwaan maxay doonayaan, waxay doonayaan in dembigoodii la dhaafo, waana u dhaafay wey macnu. waxaa kaloo culimmada qaar ay ka fasireen maada ismigii mawsuulka ahaa maa alladii araadahu haaulaa'i fahuwa lahum, sidaas ayuu markaas noqonayaa. kuwaanu wixii ay yacni ay rabaan waa uu ma arkaysaa fahuwa lahum, uu u sugnaaday way iska leeyihiin. marka waa maalin sidaas u fadli badan oo raxmaadka ilaahay iyo karaamaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo degayaan
marka waxaan isku tartar gelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad in aan ka faa'iidaysanno, allahanana waafajiyo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi waridwaanuhu kitaabkiisa Minhaajka ahoo Sharxu Saxiixi Muslim, xadiiskaas markii uu ka hadlayay aan hadda sheegaynay, yacni wuxuu yidhaahday axaadiis fara badan ayaa waxay sheegaysaa maalinka Jumucadu inuu maalmaha ugu fadli badan yahay. Xadiiskaana iyo axaadiis la miduna waxay sheegayaan yowmu carafa inuu ugu fadli badan yahay maalmaha. Sidee loo jamcinaa? Yacni waxaa loo jamcinaa maalinka Jumcuhu usbuuca maalmihiisa toddobada ah ayuu ugu fadli badan yahay, ama maalinka yowmu carafa 12 bilood yacni sanadka dhan maalmihiisi ayuu ugu fadli badan yahay. Saas darteed sheekhu wuxuu soo guriyey Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala hadal ah, haddii uu nin islaantiisi dalaaqeedii uu ku tacliijiyo maalinka ugu fadli badan maalmaha oo uu yidhaahdo waxaad iga furan tahay maalmaha maalinka ugu fadliga badan, sida oo saxiixa ah islaantaasu yowma carafa ayay furmaysaa uu leeyahay, liannahu yowma carafa ayaa maalmaha calal idlaaq ugu fadli badan. Amaa maalinka oo jumcaha asiga yacni fadligiisu waa nisbi ilal usbuucu, usbuuca marka loo nisbeeyo ayuu u fadli badan yahay, ee sanadka dhan calal idlaaq maalmihiisi yowma carafa ayaa ugu fadli badan. Saas darteed dalaaqaasi yowma aljumuca dhici maaye, wuxuu dhacaa maalin carafa ah, liannahu maalinkaas ayaa ugu fadli badan maalmaha oo dhan asiga ayaa ugu fadli badan. Marka waa maalin sidaas ah aan ka faa'iidaysanno cibaadaadka noocyaalkiisa kala duwan insha allahu tacaala. Dicid walbana inay maanta soomantaha ayaan rajaynaynaa.